madaxweynuhu xaq ma uu leeyahay mise xaqu ma laha xaq buu leeyahay wax diidaya sharci ahaan ama puntland ha noqdo ama soomaaliya ha noqdo madaxweynaha puntland inuu isharaxo ma jirto laakiin su-aashu waxa weeye dhaawac ma ku tahay puntland waa ku tahay oo puntland waxay ku tahay madaxweynaha shan sanaa loo doortay waa lagu dhaariyey shantaas sano wax badan buu runtii saddexdii sano hadda uu jooga uu qabtay oo lagu ammaani karo oy ka mid tahay arrinta dhaqaalaha hagaajintiisa anugu miisaaniyaddan wax ka ogahay oy ka mid tahay arrinta saamayaasha kabayaasha dhaqaalaha soo celinta mashaariicda dowladda federaalku ay xirtay tababarka ciidamada miisaanka guud puntland inaan la furfuran oysan iska hor imaanin waxyaalana wuu khalday oy ka mid tahay siduu u waajahay waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay arrinta hadda boosaaso aynu maqlaynay arrimaha doorashada hadda aynu ka sheekaynay dhaawacyaa dhacay iyadoo marka labadaasi jiraan puntland waxaad moodaa madaxweynuhu inuu haddana ka tegayo waxaa kaloo madaxweynaha la socda keliya maahe miisaan badan oo ah wasiiradii puntland weliba hay-adaha xasaasiga ah gacanta ku hayay oo wasiirka maanta yimaadaa saddex sano iyo afar sano xataa uusan kula qabsan karin ama beesha caalamka uusan u fahmi karin guddoomiye gobolla ka mida agaasimayaalbaa ka mida amni dad ka shaqaynaya italiyaal ciidan iyo generaalla ka mida marka anu waxaan isleeyahay isku soo duuba inta faarax waxaan ku darayaa madaxweynuhu hadduu afar tallaabo qaado waxbuu reebi karaa waxbaa noo cayban kara xaq waa u leeyahay waa sheegnay waa socdaa leelagsumabahayaba intii aan rabnayna in badan buunaga kaxaysanay midda koowaad waxa weeye faarax baa tagay inuu daaweeyo dhaawacii doorashada ka dhashay waxaa laga rabaa wax fara badan baa la tirsanayaa dad fara badan baa wax sheeganaya inuu xoog saaro waqtigoo yar weliba isagoo yar inuu daaweeyo waxyaalihii ka dhishay doorashadaas oo isku dayo ilaa doorashada isagaa maamulay cid kale ma maamulinin dhaqanna inta badan lama maamulinin inkastoo dhaqan badan iyagoo ay soo xusheen xubnaha qabiilkooda iyagu asteeyeen qodob kalead waxa weeye dowladdii puntland oo laga naqaystay in dib loo dhiso waxaanu leeyay dadkan qaadka ma cunano ma yaqaaniino qaadka laamaha fiican baa lagala baxaa marka inta laga tegay ma xuma saa kama wado arrinta kama wado laakiin waxaan ka wadaa anu qaadka ma cuno yaalay khaldir hadhow dad badan baa lagala baxay saasaan ka wadaa ma aha inta la baxay baa ka fiican inta laga tegey marka dadkaas si wada jir a in loo dhammaystiro oo dad miisaan leh oo puntland celin kara oo eedaha ka hortegi kara oo qabaa'ilka isku hayn kara oo shaqadii qaban kara oo puntland baa madaxweyne dani u suurtagelisay inuu xamar haweysto hadduusan maamulayn meelaha kale joogi lahaa ma haweysteen marka inuusan aysan ku duminin puntland qiimaha ku fadhiday oo sida isaga dooratay qodobka saddexaad waxa weeye madaxweynuhu inuu sameeyo transition ama wareejin maamul anuu ka hadlamayo xilka ma wareejinayo in mareejin maayo ka hadli maayo ma iscasilaya ma iscasili maayo ka hadli maayo laakiin waxaan ka hadlaya puntland inay shaqaysay u baahan tahay madaxweyne ku-xigeen baa jira in la shaqeeyo waxay u baahan tahay maamulka inuu madaxweynuhu si transitional u wareejiyo ma dhici kadha isagoo xamar jooga inuu doorashadiisana maamulo puntlandna maamulo agaasimaheeda iyo waxyaheeda iyo kunka dollar iyo ciidanka iyo meesha laga soo galay inuu maamulo ma dhici karto marka inuu transition xagga maamulkaa sameeyo oo weliba awoodda xoogeeda u xil saarto madaxweyne ku-xigeenka hadduu soo noqonaya hadduu soo noqonaya arrin kaloo dastuurka u taalla wey arrinta ugu dambaysa oo aan isleeyahay iyaduna xalkay ka mid noqon kadhaa waxa weeye in dhaqaalaha maamulka dhaqaalaha waqtiga kala gurka la ilaaliyo hadday puntland oo dhan oo amnigeedii waxyaalo badan ka soo noqdeen dhaqaalaheedii abaara jiraan dadkeedii shaqala'aan hayso haddaynu isku dayno inaynu dhaqaalaha xamarna maamulo sidaan waqtiga cabdullahi yuusuf oo kale u maamulay waa nagu adkaanaysaa madaxweynuhu cirka waxa ka keeno saaxiibadiisna waxa ka keeno laakiin xogaagaa yarka puntland wax ku dara mooyaane inaysan waxba ka dhicin marka hufnaan xagga dhaqaalaha waqtiga ku meel gaarka inay dhacdo anugu waxaan isleeya afartaas madaxweynuhu hadduu sameeyo isagana waxbaa u caymanaya xagga hadduu tagana miisaan buu la tegayaa hadduu soo noqdana waxaa laga yaabaa inay si kale wax u tarto.